in loo diyaar garoobo maalinta loo guuri doono aakhiro ee Ilaahay ballan qaaday bani aadam inuu halkaa isugu tagi doono. Ilaahay quraanka wuxuu tilmaamay inna sa'yakum la shatta, acmaashiinnu way kala tagtagsan tahay. Ninba waxbuu ka shaqeynayaa adduunka markuu nool yahay, laakiin nin waliba wuxuu ka shaqeeyo qabri unbuu ku hoyan doonaa, qiyaamihiisaa kici doona, allihii qaadirka ahaa ayuu soo hortaagi doonaa, oo waa laga xisaabin doonaa. Hadduu waxaasi khayr yahayna, khayr baa loogu abaalgudi doonaa. Haddoo waxaasi shar yahay uu ka shaqayn jirayna, shar baa abaalkooda uu heli doonaa. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِنْ تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا. الله وتعالي سبحانه وتعالى قرآن كريم في سورة النجم آية كوبية صدنات الله وحيري سبحانه وتعالى وللله ما في السماوات وما في الأرض بل أفر سآيده ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وحلقوا شيء يا سماوات كانت ضبضة أين التاسي إنو كم وقتو إنك iyo lixda ka sarreysa dhulalkan isdaba yaala ee kii koowaad aynu inagu dul joogno iyo waxa u dhexeeya oo dhan, haddii ay tahay abuur iyo lahaansho iyo maamul iyo maarayn, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Xogtaa marka lagu siiyey ba alle wuxuu leeyahay micnaha ku jiraa lagu sheegayaa. Marka muxuu yahay micnuhu micnaha ku jira? waxa weeye liyajziya alladiina asaa'uu bimaa camiluu, waxa micnaha ku jira uu yahay inuu Ilaahay ka abaalmariyo kuwii xumaha sameeyey adduunkan markay joogeen. Xumaha sameeyey, xumahoodii ay sameeyeen in laga abaalmariyo, waayo saxar Ilaahay seegayaa ma jiro. Bani aadamku wuxuu ka shaqaynayo wax seegaya ma jirto, wax kasta Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. ويجزي الذين أحسنوا إلى هين كابال مريو كوي وناك سميي بالحسنى تي وناك بدنيت وشناء أي إلهي كابال مرينيا. في صحيح مسلم محاكس النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنه مالين من بركة استاغي حديث ابن عباس صحيحة رضي الله عنهما وحليه هي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يخطب على المنبر حان مغلى النبي يسقو منبر كدشي سفوشان او خطبه دينيه محو النبي مركا ليه انكم ملاق الله ورياده هدد يهو يدينكو الهي باد لكل مدون تان حفاتا عراتا غرلا يدينكو كبلا او عقعد يدينكو ان مريحدنين او قاونو قعنيا مره idinkoo aan gudnayn ayaad Ilaahay la kulmi doontaan maalinta aakhiro. Aisha radiyallahu ta'ala anha xadiidka fi saxiix al-Bukhari ku sugan ayaa sii faahfaahiyay arrinta. Wuxuu nabigu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam yuxsharu an-naasu yawma al-qiyaama xufaatan curaatan ghurla, waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuul allaahi annisaa'u waarrijaalu jamiicaa, rasuulku ilaahayow ma raggiyo dumarkiyo isku dhan ayaa qoortaa laysugu keenayaa bannaanka, oo aan marya xidhnaynoo kaba xidhnaynoo aan gudnayn. Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo arkayo eegayo. Caaisha deenay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax, waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiiyoo marya xidhan oo loo kala taag laayahay somaydina arag, iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag laayahay.
oo inta xaraantu iyo garacadu ay dhalanayaan oo inta la isku maran yahay oo la isla fadhiya habeenkii markaad carowdo aqalka ku socoto masaska iyo musaska iyo bahala galeenka la isku la jeela wada fadhiya gawaarida la isla baxtiisanaya oo ayda la taagan yahay dadkii oo mariyo xidhan baa loo kala taaglay kuwaas oo inta mud laga dhigo dibadda la isugu saaray xaal ku soo ma adkaan karay عائشة رضي الله تعالى عنها رسولك وهو جوابي وحكي الرسول صلى الله عليه وسلم يا عائشة الأمر أشد من أن ينظر بعضهم بعض إلى بعض أهلك وكعل سه عائشة تدكم مال أنت بركوت بركة كلئن أجو بل إله بيدن كداري بل حسابة أما أجو بل بالقيمية وحي إلى هاي أبو ريبني آدم هاي وبنان ليس سقوك يعني هو ذا قاون oo nin qof dumar eegaya aanu ku jirin iyo qof dumar oo nin eegaysa aanay ku jirin haddana soo arintu ma cusla marka arintu waa arin culus oo waxaa loo leeyahay mowduuca looga dhigay war maalinta aynu inagoo dhan gabi ahaan u diyaar garowno waxaa loo leeyahay waa arin aad u culus sidaa awgeed baa waxay mudan tahay khudbadaha iyo nadwooyinka iyo bayaanka iyo muxaadaraadka iyo wax isujeedinta iyo wacdiga iyo waanada iyo naseexada iyo hoga tusaalayntu had iyo gooraale inay u bataan dadka in la xusuusiyo maalinta aanay maalin ka dambaynin ee wax waliba qofku uu sameeyey adduunka inta la soo ururiyo camalkiio saafiya wixii uu shaqaystay xumo iyo wanaag la siin doono maalinta yowmul qiyaame waa maalin aad u cadiim ah oo khatarteedu daran tahay oo qofku inuu diyaar garoobo ay lagama maarmaan tahay ilaahay fi suurati qaf كوب يا أفرتن عيدا كبلا أبد إلى أفر يا أفرتن بمقال عجب لك بحي الله وحيري واستمع دقيسو قف كي بالله الله يا ورقف يا هو دقيسو وح أن كورن دونو دقيسو وح أن كلا يا دقيسو محل الله يا يوم ينادي المنادي يوم ينادي المنادي ما لين تويري دونو دواقي دونو كدواقي waxaa lagu fasiray ka dhawaaqaya inuu yahay malagi maalintaas min makanin qariibin meel dhow buu ka yeedhi doonaa meel dhow ayuu malagu ka yeedhi doonaa ilaahay hortii marka dadka la isugu keeno muxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa ayatuhal cidaam albaaliya lafayahow baaba'ay waa lafihii xabaalaha ku jiray lafayahow baaba'ay dad iyo xubnihiisu ay kala go'een wal usul al mutaqati'a wal luhum al mutamazziqa hilibki kala daatay ee ciidu cuntay dadkii curuqahoodu dhammaadeen alle wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan oo isu soo ururtaan si ilaahay adoomihiisa u kala xukumo subxaanahu wa tacaala markaasaa roob baa di'i doona roobkaa biyihiisi baa dhulka geli doona dadkii baa soo bixi doona xabaalaha ka soo bixi doona dadku markay dhintaan ciidda jirkooda cuni doonta lafta yaree dabagibinta ah ee u dambaysa cajbu dhanab ka hari doonta taasaa markaa dadku ka soo askumi doonaa markaasaa qofkii oo caadiya uu soo bixi doona su'aasha waxay odhanaysaa waa ayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowmal qiyaama nebiga inoo sheegay sallallahu calayhi waalihi wasalam ana awwalu من تنشق عنه القبر أني قا أهرية قف حباشة كصبح آخر أبو النبي عليه الصلاة والسلام حباشة إسقى أهرية تذكر الله آسيا دنتيا دونك كجور إلمن النبي آدم نبي محمد با أهرية صبح دونه صلوات الله وسلامه عليه إلى هاي مركز كل وروي مالين تأدي جاي يصور كده يوم يسمعون الصيحة ومالين يدتكم مغلي دونان روق أي يرد ماذا لو يرد دونه ayay maqlayaan bilxaq iyadoo xaq ah dalika yowmu lkhuruuj maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan alle muxuu odhanaya innaa naxnu nuxyii wa numiitu annaga ayaa wax noolayna annagaa wax dilna wa ilayna almasiiru xagga yagaa loo ahaanay ahaanshuhu waa xagga yaga aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga يوم تشقق الأرض عنهم سراعا بالنتاسي الأرض ويدل دل عيسى ضدك ويكسو يا عيان كذلك حشر علينا يسير
shirinta dadka la soo shiriyo oo ilaahay hortii la isugu keeno xabaalihii laga soo saaro arrin fudud weeye buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. ilaahay marka le wuxuu yihi wanufiqa fi suuri, suurka la afuufi doonaa. faidaa hum min alajdaafi ilaa rabbihim yansiluun, marka la afuufo mise markiiba xabaalaha intay ka soo baxaan ayay dheeraynayaan oo degdegayaanoo alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisaabtii ayay dadku u yaacayaan. kuwii gaalada ahaa ee qabuuraha ku jiray qabrigana lagu cadaabayay munaafiqiintii ayaa hadli doona. qaaluu, waxay odhanayaan yaa waylanaa man bacathanaa min marqadina, yaa waylanaa hoogayo, yaa naga toosiyey hurdadii aanu jiifnay. hurdo kumay jirin ee qabriga iyo xabaasha ciqaab iyo cadaab baa ku haystay. laakiin marka loo eego hooga iyo ba'aya cadaabka iyo ba'ayaalka ku soo socda iyo jahannamo raamsan doonta ayaa marka loo eego waxa ku soo food leh, tani waxay noqonaysaa hasha ilaalis. hurdada yare qabriga tii ku socotay way sahlanaanaysa. yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay. hadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, waa wixii ilaahay ballan qaaday. ambiyaduna arrintaasi waa rumeeyeen, waa ka run sheegeen, waa run weey. in kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qaylo ah iyo dhawaq keliya buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun, sidaa marka malagu u dhawaaqo say u dhan yihiin agtayday ku diyaarsan yihiin buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. waa diyaar, bannaankaa la soo dhigin ilaahay cadaaladdiis. falyawma laa tudlamu nafsun shay'a, maanta nafna wax laga dulmin maayo, waxaanay samayn oo la iman la saari maayo, waxay la timina la xasayn maayo, hoosta la dhigi maayo, bannaankaa la soo dhigi doona. ilaahay isagaa ka waramay dulmiga inuu iska xarimay. yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, alla waa tuley subxaanahu wa tacaala. walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinka abaalmarin maayo wixii aad shaqaysateen mooyaane. culimmada tafsiirku waxay leeyihiin afuufka bunka la afuufayo maalinta aakhiro, qaar waxay yidhaahdeen waa laba jeer. midda koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu alfazac wasacq, marka hore lagu dhawaaqo malagu sidaa u afuufo, waxa alla wixii nafi ku jirto nool naftu waa ka baxaysaa. marka labaad afartan kadib, ma afartan cishaa ilaahay baa yaqaan inta u dhaxaysa, ma afartan biloodba, ma afartan sannadoodba ilaahay baa yaqaan. nebigu afartan baa u dhaxaysan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. marka labaad ee malagu uu ku dhawaaqo, waxa alla wixii noolaa dib bay u soo noolaanayaan, waxa alla wixii dhintay. laakiin ibnu kathiir tafsiirkiisa wuxuu leeyahay waa saddex jeer afuufka la afuufayo buunka waa saddex jeer. ta koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lfazac, waa afuufka hore malagu afuufayo, waa tii argagaxa dadku iyagoo adduunkoodii dhex mushaaxaya. axaadiistuna way tilmaamaysaa, wax kala iibsanaya, qaar xooluhu waraabsanayaan, mid cunnadii loo soo dhigay oo weli aanu dehurin oo soo faraxashay oo gacanta geliyey, mid maryo kala iibsanaya bay ku dhici doontaa. dadko dhan baa argagaxaya siday adduunyadooda u wataan hawsha. xadiidka saxiixa ah ee bukhaari soo saaray baa caddaynaya, nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam la taquumanna saaca waqad nashara arrajulaani thawban baynahuma falaa yatabaayacaani walaa yatwiyaani, saacadda qiyaame wallay way dhici doontaa iyadoo laba nini wax kala iibsanayaan, mid marya iibinaya iyo mid ka iibsanaya. markaasaa alla rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam maradii ay kala iibsanayeen ma kala iibsan doonaan, mana laabi doonaan. maradii waa la soo dhigay, lamana kala wareegon lacagtii, laysma siin maradii inta la laalaabay sideediina laguma celin, xaaladdu halkaa maraysa ba qiyaamuhu dhici doonaa. marka nabigu wuxuu leyay sal alayh wasalam wala taquumanna saaca wa huwa yuniitu xawdahu qad yasqii fiihi falaa yasqii fiihi, waxaa dhici doonta qofku inuu darkiisii xoolaha uu ku waraabin lahaa xoolihiioo tuban inuu siraahdo waraabi ma waraabin doona buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. saacaddaa dhici doonta walaa taquumanna saaca, saacadda walle way dhici doontaa. waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yacamuhaa, qofku isagoo raashinkii loo soo dhigay gacanta intuu geliyey
afka u soo qaaday weli isagoon hurin halkaa gacantu marayso bay saacad u dhici doontaa ba nabigu sallallahu alayhi wasallam hadiska bukhari ba soo saaray quraankuna waa ka warame fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un ufirs dadku marka saacadu ku dhici doonto wax fala yastati'una tawsiya ma awoodaya inay dardaarmaan aqalkiisii buu saaka ka soo baxay danihiisii buu soo jarmaaday hawshiisii buu ku jiraa ismaalay maanta qiyaama dhacaya isagoon dardaarmin oo aan wax sheegan oo wax dardaarmin ba qiyaamuhu ku dhici doona walaa ilaa ahlihim yarjicuun aqalladoodii uba ehelkoodii ubadkiiyo ooriyihii aqalladii iyagoon ku noqon ayaa saacadda dhici doontaa buu nabigu allah yidhi subxaanahu wa tacaala talabaadna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lsacq asacq marka labaad ee la afuufo dadku way daadanayaan ta saddexaad marka la afuufona dadku way soo bixi doonaan qur-aankuna waa ka warramay fafazica wayowma yunfaku fi suuri maalinta suurka la afuufi doono ummadda u sheego xusuusi fafazica man fi samaawaati waman fi lard waxaa argagixi doona waxa samaawaadka iyo arladaba ku jira ilaa man shaa allah qofku alla doonay ciddu alla doonay mooyaane caalamkao dhan baa baaba'aya uma yunfaku fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun mar labaad baa la afuufi doonaa mise dadkii waa taagtaagan yahayo waa tuban yihiin waxbaasha bay ka soo baxeen nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay malagu inuu diyaar ba yahay iminkadan caawana idin la hadlaya kaba soo qaad malaggii afuufi lahaa waa diyaar rasuulkaa inoo sheegay sal alay wasalam wuxuu nebigu yuri sallallahu calayh wasalam كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم قرنه وحنى جبهته ينتظر الإذن من الله ينتظر الإذن من الله سيدي الراحة استا أو الدنيا دان السقوب البلار شايو أقبر واقبا أقبر راحة استا يدو ملقي كل واق لها بون كي أفوف لها أفكأ قليي أصاغها يو نكتنا حق إلهي أتنشيريي wuxuu sugayaa fasax ku dhufo in la yidhaahdo keliya sugaya maxaan eeganayaa buu nabigu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh soo intaana intaa dhicin shaqaysto oo camal fasho oo cibaadaysto soo maahi markaase habeenkiisu salaad ugu taagan yahay dhiigga jirhkiisa ku jira labada cagoodbu kusoo shubmi jiray markaase caaisha ka nixi jirtay caguhu markay barbararaan oo inay qarqarxaan ay ka baqdo rasuulka ilaahay oo dembigaaga horya kii dambe alla waa dhaafay ma soo iska seexo ya caaisha afala akuunu cabdan shakuura caaishoy addoon ilaahay u mahadnaqaya miyaanan ahayn idaah buu oran jiray nebigu sallallahu alayhi wasallam man cibaadaysanaya taas weeyaan arrinta shareecadu ee isxusuusinta u baahan qaaluu yaa waylanaa haadaa yowmuddiin alla qur-aanka waa ka waran idaa zulzilat lardu zilzaalaha wa akhrajat lardu ahqaalaha waxaa qur-aanku ka sheekeeyey arladan inay isbedeli doonto yowma natwi samaa ka tayi sijilli lkutub samadan waa la duubi doonaa sida xaashida loo duubo baa loo duubi doonaa dhulkanna waa la duubi doonaa xaaladdu waa sidee yowma fi aakhiri suurati ibraahim yowma tubaddalu lard gayra alardi waalsamaawaat maalinta arladan la bedeli doono dhulka dhulkiiba maaha samadanna samadii la yaqaanay maaha nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah fii saxiixi albukhaari wa muslim ku yaalla wuxuu tilmaamay muuqaalka dhulka aakhiro ee dadka laysugu keenayo qaabku uu eg yahay wuxuu nebigu yihi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa ardin baydaa cafraa ka qursatin naqiyin dadka waxaa laysugu keeni doonaa dhul bannaan oo midabkiisu daqiiq saafiya kimis laga sameeyey oo kale aad moodid midabka dhulkaasi meel godan ma leh oo meel taaga ma leh oo suriyo suriyo ma leh oo buura ma leh oo dhir ma leh waa bannaan dhagiya weeyaan ma ujeeddaa waa meeshaas laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa dhulkaa kuma arkaysid meel qalloocan iyo meel suriya iyo meel dadma kuma arkaysid walaa amtan meel taaga oo karin laga dhacayana arki maysid maalinta yowmal qiyaama dadkii markay xabaaluhu kabalaha ka soo baxaan ka waran falaa tasmacu ilaa hamsa dadku waa un shanqadha
dadku markay farabadan yihiin oo socdaan oo aanay hadlaynin socodkoodaas iyo jaanqaadka shanqad baa ka baxaysa Soomaahadi shanqadha iyo socodka mooyaane wax kale qof qof la hadlaya ma jirto maalintaas nin yahuudiya nabiga u yimi sallallahu alayhi wasallam xadiithka Aaysha saxiixa wuxuu yiri ayna an-naasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard xadiithka saxiixi muslim dadku xagay tagi doonaan xilliga xagay joogi doonaan arladii markii la bedelo oo arla kale dadkii la isugu keeno nabigu muxuu ku jawaabay fi dhulmati duna al-jasr fi dhulma duna al-jasr meel madow oo biriishka iyo buundada ka sokaysa ayaa la tubi doonaa waa madow maxaa madoobay qorraxi ma jirto qorraxdii mar hore baabkeeda waa la laabay dayax ma jiro xidiga ma jiraan waa dam layd baxaya warkii daah soo dadku waxay joogaan siraadkii baa la rabaa in la maro meel siraadka ka sokaysay dadku tuban yihiin madow baa lagu jiraa mu'min iyo munaafiq iyo gaal iyo cid kasta halkaasaa la tuban yahay waa gudcur madow oo indhaha hadii faraha lagaa geliyo waxba aadan arkaynin weeyaan nabiga sallallahu calayhi wasallam qur'aanka ilaahay kaga waramay arintu siday u dhacayso alle wuxuu yidhi subxaanah wa ashraqati al-ardu bi nuuri rabbiha arladii waa iftay ilaahay nuurkiisa la iftay subxaanahu wa ta'aala markaasa ilaahay nuurkiisa ayaa iftiin baa imanaya meeshi iftiinkaasa wax lagu kala arkayaa dabeeto siraadkii baa la oranayaa haddaba ku dareero gala qofkii adduunka riximgoyska ahaa ee bakhaylka dhabcaalka ahaa ee bakhtiiyey qaraabadiisii iyo riximkiisii ee waxba siin jirin qaraabadii baa waxay taagan tahay kadinka laga galo siraadka xaggana nebiyadii baa taagan ambiyadu waxay leeyihiin rabbi sallim sallim nebi waliba ilaah ummadayda maanta samata bixi qaraabadii oo muuqaal laga soo dhigay hadlayo naf leh halkanay taagan tahay ilaah ballan baadii qaaday adduunka kii qadiyey ee i gooyey ee bugta iyo baahi igu eegtay ii qaba maanta ilaahay biriishka ayuu iga soo marin ballantii baa la u samaynayaa kiibaa la qabanaya la isku jabinaya bakhaylku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa bakhaylka qofka ahee dhabcaalka ah dhabcaal iyo bakhayl farqi baa u dhexeeya bakhaylka waa midka jeebka adag gacanta adag dhabcaalku laakiin waa jeneraal waa ka sarreeya kaas waa ka sarreeyaayo isagu inuu wax bixiyo daah mid wax bixinaya hadduu arko caloosha lagu dhufanaya xaggaad isku wada dabadaad iska ridaysaa maalkaa gubaysa waar waa ku side waa qaraacmaya hadda isagii maaha waa muslim ilaahay oo kale wax bixinaya naftu waa ka dhaqaaqaysaa waxaa leeyahay bakhaylku sidiisaba laba shay buu adduunka ugu jecel yahay ilaa waa inagii wuxuu ugu jecel yahay wax adduunka nafi ku jirto hal naf buu saaxiib leeyahay hal naf buuna ugu jecel yahay ma taqaan nafta waa naftiisa naftiisa naf aan ahayn kama naxo naftiisa naf aan ahayna saaxiib lama aha aabe ma yaqaano oo oori ma yaqaano oo ubad ma yaqaano oo ehel ma yaqaano oo islaam ma yaqaano soomaalidu waa dad xikmad badan mahmahahooda waxaa ka mid ah waxay soomaalidu ku mahmahay keligii cune keligii buu dhintaa kadaad keligii cuna tahay keligaa baad dhimanaysaa in la cid koob shaaha u shubi maysid cishada dambe aqalkaad ku dhex baqtinaysaa